runtii maanta waxa uu shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay aniga oo tix raacaya war saxaafadeedkii ugu dambeeyay ee shalay ka soo baxay xisbiga wadani oo kaga hadlayeen saddex qodob arrintii ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay iyagu dhibaatadeeda iyo waxoogo dhan ay lahaayeen iyo waxa weeye baanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka u horeysa, waxa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland isla ogol yahay oo aanay ku kala baydhsanayn wixii soo gaaray ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in xisbiga wadani uu abaabulkeeda iyo hirgelinteeda intaba isagu iska lahaa ayna u saareen jabhad dhibaataysa ciidamada qaranka oo laysa, taana qorshihii ay u dhigeen uu sideedii ugu dhacay oo uu hirgalay. Waxaa se nasiib darro ah in maalin walba ay soo celceliyaan. ciidamo qaran baanu ka hadlaynaa, ciidamada qarankaanu xabiib u nahay, ciidamada qarankaanu maslaxadooda ka hadlaynaa. Waxaa maanta jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhda gashay inay tihiin xisbigii koobaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo mustaqbal dalkan ka doonayay ee abaabulay ku fikiray hirgeliyay in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu fulinayo waajibaad qaran oo lagu difaacayo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo u xil saarnaa aad waxa weeye halkaasi ku shirqoosheen aanad u saarteen waxa weeye bidcadaas buurta gacan libaax gashay kullaysa ciidamada qaranka ku dhacday baabuurta shacabka ku dhacday baabuurta hay'adaha caalamiga ah ee samafalka dalka ka shaqeynayay deegaanada uu adeegayay intaba waxa weeye idinka ayay dhakada niga saaran tahay waana taariikh sugan oo qoran oo maanta qaranka Soomaaliland aanu ku kala baydhsanayn waxba taas oo celcelinteeda iska daaya arayaanin ilaahay. Waxaa tiri galaalow waxay ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu guddi u saaro wixii aanu geysanay. Runtii waxaan ku xasuusinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii ciidamada qaranka dhibaatada ay soo gaadhay shir qaran ayaa ka dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaaminayay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha guurtida goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hore xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirrana uu goobjoog ka ahaa iyo Cabdulqaadir Jirde oo oday muxtarima ah isna uu goobjoog ka ahaa. Halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadalkii qaranka jeediyay. Waxaa kaloo hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo isna sheegay in la isla waafaqay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in la garab istaago dalkana la difaaco. Maydikaan isogeyn maxaa qaldan ma xisbiga wadani baa laba hoggaamiye kale leh oo la ognahay dee adiga laftirkaagu galaalow maadaama dafeeya ka xisbiga tahay in uu xirsi ku soo amro oo dalka dibaddiisa waxa weeye ku xidhan ma Cabdiraxmaan Cirro ayaydan ixtiraamaynin oo shareerka uu ka qayb galaayo aanu ku matalin wadani bal iswaafajiya waxan oo hal mowqif oo xisbiga wadani laga qoro ummadda u keena. Arinta baanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee waxa weeye afayaanka xisbiga wadani galaal uu shalay ka hadlayay, horta baanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa waajibaadka qaranka ayuu u xil saaran yahay oo ah sugidda dhaqaalaha la socoshada sixirka shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana Ilaahay mahadiya tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Biixi shan sano iyo badh ay talada dalkan haysay inay lacagta Soomaalilandna sugan tahay qiimaheeduna uu fadhiyo. Shacabiga Soomaalilandna way ogyihiin maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu talada dalkan qabtay Mr. Muuse Biixi Cabdi sidii uu u baaxad degayay shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Taasina waxay ku timiday qorshihii iyo qaabkii iyo waxa weeye dadkii uu halka ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland arrintaasi uu xil saaray. Marka laga yimaado difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland kadib waxa la difaacay ee la ilaaliyay waa qiimaha dalka uu dalkaasi lacagta u leeyahay. Maantana Soomaaliland waxa la difaacayaa in la ilaalinayo qaranimada kadib waxa weeye waa lacagta.
lacagta shilinka Soomaaliland waa sugan yahay waxa ogtihiin muddadii madaxweena biixii xukuumadan talada dalka haysa ugu garwadeenka ka aha in banka jamhuuriyadda Soomaaliland uu markii ugu horeeyay uu noqday banki jamhuuriyadda Soomaaliland ee taariikhda xukuumadii madaxweena biixii maalgelin sameeyay haday tahay kaabayaasha dhaqaalaha xukuumadda haday tahay laamaha waxa weey dawladda haday tahay degmooyinka iyo dawladaha hoose qorshayaasha iyo horumarka ay ka wadaan inuu ahaa banka jamhuuriyadda Soomaaliland mid maalgeliyay waxa la og yahay banka jamhuuriyadda Soomaaliland muddada uu madaxweena biixii talada dalka hayay in aanay haba yaraatay ee marnaba soo daadacan wax lacaga oo wax weey uu banku soo daabacdo waa taariikh sugan oo iyaduna maanta jirta weey waxa la og yahay dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland saddexdii sano ee tagay ee ay lahayd COVID-19 dagaalkii Ukraine dhaqaalihii adduunyada baaxadagayay dhaqaalihii waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland waa dunida kala sinaa oo iyadana marnaba aanay lacagteena jamhuuriyadda Soomaaliland aanay marnaba ruxmin oo aad ogtihiin in waxa weeye dalka waxyaaladkii soo food saaray hadday abaar tahay hadday tahay COVID-19 hadday tahay mushkilado kale oo xisbiga wadani qayb ka yahay intaba aanay marnaba inagu dhicin wax allaale iyo wax uu shilinkeena Soomaaliland sameeya oo uu ka dhaqaaqo halkii maalintii ugu waxa weeye uu ka qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhaqaalaha banka jamhuuriyadda Soomaaliland waa mid sugan waana mid maanta shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka dhagaraagsan yihiin banka jamhuuriyadda Soomaaliland maalgelinta uu sameeyay ee uu sameeyay shaqaalaha dawladda oo la deymiyo oo kii aan guri dhisan karaynin la deymiyo lacag aanu dareemaynin oo uu iska bixin karo oo aan dulsaar nahay waxaasoo dhan waa mid sugan weey sida dhaqaalaha xukuumaddan u korisay u ilaalisay waxa weey waa maamul wanaagga xukuumadda madaxweyne Biixi uu ku hoggaaminayo dalka golihiisa wasiirada iyo laamaha dawladduna ay ku dhaqmeen taas oo keentay in banka jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo imaan helin deeqo caalami ah oo cashuurteen yareed ee dadka laga qaadayay waxa weey laga sameeyo doorashooyin isku sidkan doorashadii yarayd ee sareereebka ururada diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka inoo soo socdana ay maanta inoo qorshaysan tahay inaynu inagu iska bixino waana xukuumaddii u horeysay ee madaxweyne Biixi dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka maalgelisa miisaaniyadda qaranka doorashooyin waxa weeyaan baaxaday lahaayeen aynu isla qirsanahay taana waxa leeyahay xisbiga wadani inuu noqonayso mid aad masiibooyinkii iyo jarimooyinkii aad ciidanka qaranka u geysateen aad kaga baxsataan arinta aad ka hadasheen ee gudiga doorashooyinka qaranka gudiga doorashooyinka qaranku waxay u dhaarteen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo doorashooyinkiisa inay ku hagaan sinaan iyo cadaalad cidda tartamaysana ay u cadaalad sameeyaan walaa xisbiga kulmiya ka hadli karin walaa wadani baan ka hadli karin walaa u cid baan ka hadli karin arkaanta ay ku yimaadaan gudiga doorashooyinkuna waxa weeye marka xisbi uu soo magacaabo xubno ama xubin ama golaha guurtida soo magacaabaan suldaan looma geeyo xisbi kalena looma geeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa loo geeyaa waana mas-uuliyad sababta loogu geynaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa state-ka qofkii ugu sareeyay dastuurka dalka iyo xeerasha ka dheegmaana tilmaamaya sababaha loogu geynayo iyo waajibaadka uu ka gudanayo xisbiga wadani xubin buu soo magacaabay madaxweynaha u keeneen kulmiye umay keenin u cidna umay geyn oday suuqa joogana umay geynin sababta ugu geynayana mas-uuliyad bay ahayd maanta haddii xubinihii madaxweynuhu magacaabay ay cabasho ka keenaan xubnaha mucaaradku magacaabeen taato la midana madaxweynaha ayaa loo geynayaa madaxweynahana xeerar ka dhigaya waxa uu qabanayo iyo waajibaadka ka saaran iyo tilmaamaha waajibaadkaasi uu siinayo inuu guto in lagala tashanayaana ma jirto waa mas-uuliyad madaxweynuhu leeyahay mas-uuliyadda madaxweynuhu leeyahayna cid walba gacanta ma geliso cid walbana kama taliso xisbiyaduna maba soo hadal qaadi karaan annagu xubinta gudiga doorashada waxaan u aqoonsanahay xubin gudiga doorashada ah haddii xubnaha kale ay kala cawdaan mas-uuliyaddu meel bay tilmaamaysaa inay u cawdaan
هدي أشش أو كنت ما ضي بنايان مسؤولية ميل بترمان إسرائيلي مسؤولية ده قارته وح الله لا يوح ودني يحس بيك هلا يأوره وجب ميل يلا يأوري سوق شوقة بدنا نشرته تارا وح إن الله كيد بسرة وح ويكبر ورسرة وح مية لنا معها دم ما لنا وتدبر حبناط إجود جد دورشون كقرنك شرف يحرم وهاينا أنتي الجوينا ولا شقين ودريب أيام ولاهين ما أنتنا حرم راسنا وهاينا عد أنا عم بارينا إننا نشرتو حبنا مع عارض كسو مجابنا وحن أول نقعنا أن أقوسنا هاي جد دورشة أو شرف له أو عن حسب أهين أو عن حكومة هاي أو عن أورو هاي أو قرن كجمهورية الصومالي لأن أدارتي أو شرفا أو هالكوغا إلا بو إلالية أباها واركا وحن لانا وحن كوفكي ناها كدور سنة آدي أدبر مهتنتهين إنتانا وحن دونا ييون إنا نشعبيا جمهورية الصومالي لأن حسبيا ودان معلوم والبو بنت اللي هرتاقية هاي إنا نكا وحوي كدفاعنا ونو كوهر استاغنا ونو مد حقا وقدينا ونو أشاغنا آدي أدبر مهتنتهين السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.